qoraashina 107aad sheekh waxaan qabaa laba xaas wayna kala ilmo badan yihiin balse biil siman ayaan siiyaa midda ilmaha badan ayaa igu tiri xaq ma aha waxa aad samaynaysid iyadoo ay ka doosan tahay biilka aan ula simayo xaaska kale ee ka ilmo yar marka maxaan sameeyaa gabadhu way kaa saxsanta wayna kaa faqiisanta sababtu waxa weeye sax dumarka la isla qabo waa in cadaalad loo sameeyo haddii cadaalad loo sameyn waayo ninka wada qabe ee cadaaladda ka tegey cadaab buu mudanayaa oo nabigeena sallallahu alayhi wasallam bal waa la fadeexaynayaa xadiidka abi hurayra axmed iyo abu daawud iyo nasaa'i ibn maaja waa soo saaray waana xadiis saxiix man kaanat lahum ra'atan famala ila ixdaahuma jaa yawma alqiyaamati wa shiqquhu maa'il ya ninkii laba xaasle oo labadooda mid ka mid ah u iisho u eexda maalinta qiyaamadu iimaanaya isagoo labadiisa dhinac mid ka mid ah leexsan yahay riwaayada kale waxay ahayd isagoo labadiisa dhinac mid ka mid ah dhulka ayaa loo jiidaya ayu maalinta qiyaamada iimaanaya marka waa in cadaalad loo sameeyo quraankaba ilaahay shardi wuxuu uga dhigay guurka labaad maxaa looga dhigay ya waxa looga dhigay ba marka tacaddud sameeyayso fa in khiftum alla ta'dilu fawaahida adeer hadaan cadaalad sameyn kareen midaada iska agjoog soomaa marka luguuma ogolaba 2 iyo 3 iyo 2 ogola midtan iska agjoog hadaan cadaalad sameeyno hadaan cadaalad sameyn karto marhaba soomaalid sidaas daraadeed cadaalad daradu waa arin khatar ah tayib cadaalad maxaa ilaada marka ninka wuxuu cadaalada ka fahmay in cadaalada macnaheedu tahay in isku in la wada siiyo loo simo waana faham khalada waxa kala duwan usimid iyo cadaalad usameyn way kala duwan tahay cadaaladu way ka gudawayn tahay usimida mar cadaaladu waxay soo noqonaysaa in loo simo isku wax la siiyo wa markay baahidoodu isleegta marna cadaaladu waxay iimaaneysaa in loo kala badiyo wa markay baahidoodu kala badanta soo saasma adiga ilaahay kugu dhaari isla haweenay 10 ilmood haysa gurigay degayso iyo mid aad maanta soo guursato 2 tihiin guriga aad dajinayso ma isku mid ba biilka aad siinayso ma isku mid ba macquul ma war midan keligeeda meesha 500 siinayso 10 ilmood bay taasi haysaa 510 ku dhuf sawir fadir ba way ka baahi badan tahay baahideeda in la qadariyo waay sooma wayla ay xayn noqonaysa mas'alada marka dad badan ba fahamkaasi qalloocan qaatayo waxay ka fahmeen cadaalada iyo simidiiba isaga qaldantay saxna ma saxsuu arurta marka aad wax u qaybinayso xasaska marka aad wax u qaybinayso dadka xuquuqda marka wax loo qaybinayo waxa la ixtibaarinaya la fiirinaya baahida lagu bees garaynaya mid walba baahidiisu intay dhanta inteed ka dabooshay basantiga aad qolada baahidooda ka dabooshay qoladana baahidooda ka daboor ya hadaan qoladan hilib siiso biilad maalinkasta hilib u kariso hilibkooda meesha qoladan ay ku filan tahay rubuc ku filan yahay qolada waxa ku filan 2 kilo ha Soomaalid marka baahida wax ku saleeyay simidu saxma gabadha ka saxsan warka murtidiisa wallahu a'lam.